ساند عصرية ايا كسو ديكتاي مغالا دا بربيري حارون تا قبول كساحل تاسي او لغو تاقيري عيدان كقلب كسيدي اي جمهورية دا سومالي لان ودامة دا ساند دا تنكا قيب غاتايا صو ديري وحا كمي دا دالك تايوان او سومالي لان ايهين ساحيب دو سيدو او كلانا غعصار سياسة ديد ليهين بليهي وقدن بيسينا وحا كسو حدانا ايه مرصادة مرين بيوت كمهيم كاكو طالة ايه بربرا مراكيب ساند عيدان ستة تاسي او رران سومالي لان واربحين تيهنان ايه نكسو كوبينا ودامادة تاقيرا دا عيدان افيدي ايه حكومة داوهو قاميو مدحوين موسى بيحي عبدي سي عصريا ايه لو قلبي عيدان كا قلب كسيدا ايه سومالي لان تان ايو انتي ايه حيصد دا مغالة اللاسعانو دالوصنايد تاسي او اي سومالي لان جيسي عيدا مدي او قبض ناجي دا قبل قصو او لحال كاسي او اي مركي هوريبا كسوق نايين حاسي احاتي لغو كردية عيدا مكالي او ديرادا مراكيب سيدا ساند ملتري ايانا كسو حدان ايي دكاد بربرا كواسي او سي استبتشوغا او كين ايي ساند ملتري او عصريا تاسي او اي سومالي لان او تلقى شايين اي قارن كاكو دفاعدو وحنا الى ورديادو نو حقيتيين inkastoo ay adag tahay xogaha ciidan sida loo heli karo iyo saaradaha meesha rasmiga ah ay ka kala yimaadeen in loo gaado ayaa wadanka Taiwan uu koob ka yahay wadamada garabka siiyay jamhuuriyadda Somaliland ee ku taageeray ciidanka qaranka Somaliland saanada casriga wadanka Ethiopia oo teer iyo intii ay Somaliland jirtay ba ay daris hayeen sida oo kalena cilaaqaad wanaagsan ka dhaxayo ayaana laba ka ah wadamada saanada military ku taageeray Somaliland iyo sidoo oo kale tababarada ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ilaa iyo hadda ay ku maqan yihiin dufcado ka soo qalin jabinaya dugsiyo ku yaala magaalada Addis Ababa wadanka Djibouti ayaa isaguna ka qayb qaatay sida ila wareediyadu ay sheegayaan xal ku soo celinta xaaladda magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool iyo sidii la isu garab taagi lahaa ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wadamada Djibouti iyo Ethiopia ayaana maadaama ay Somaliland diris leeyihiin ujeedada iyo taageeradoodu waxa ay salka ku haysay marka saaxiibtinimada laga tago inaan qalalaasaha halkani ka huraya aanu baahin oo noqon mid geeska Afrika saameyn ku yeesha maraakiibti ugu dambeysay oo saanad military xambaarsan ayaana ku soo xidhay dekedda Berbera kuwaasi oo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Somaliland si toos ah loo gaarsiin doono ee ku sugan jiida gobolka Sool ilo wareediyada ayaa intaasii waxa ay ku darayaan agabkani inuu yahay mid dhif iyo naadir ku ah geyiga Soomaalida oo waqtigan xaadirka aan laga helin ciidanka Soomaaliland lagu qalabaynayo ciidda gobolka Sool oo maalmihii ugu dambeeyay deganeyd ayaa waqtigan xaadirka ah galaan gal siyaasadeed oo ballaaran ay Soomaaliland ku leedahay waxana la filayaa maalmaha soo socda in isbeddel weyn iman doono kaasi oo nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada Laascaan oo salka u sii dhigaya ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed